mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada Kismaayo ayay al-shabaab ku qaadeen weerar toos ah kuna bilowday qarax gaari xilli ay magaaladaasi marayso waqtiga ugu mashquulka badan iyo sidoo kale dadka badan oo loo diyaar garoobayo doorashada Jubbaland qiyaastii muddo 13 saacadood ah ay rag hubeysan ka dhex dagaalamayeen hoteelka Cascasi oo sidoo kale hotel Madiina loo yaqaano waxaana hoteelka shalay ka hor salaadii maghrib lagu qarxiyay gaari aan weli nuuciisa la shaacin kadibna dagaal toos ah ayaa ka dhex socday ilaa goordhow oo subaxan ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada iyo dharka ay wateen raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka la weeraray waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in ay ahaayeen in ka badan 6 qof isla markaana ay wateen darees kala duwan kuwaas oo kala ah dharka militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya sida dad laga badbaadiyay gudaha hoteelka ay keenan u sheegeen dadka ku dhintay ayaa lagu waramayaa in ay ka badan yihiin 30 qof oo isugu jiray musharax madaxweyne Maxamed Shuuriye wariye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere hodan naaleeye oo ahayd gabar aad looga garanayo baraha bulshada kana shaqeynaysa isdhaxgalka bulshada iyo wacyigelinta iyo saygeedii oo horay u soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ergooyinka Jubbaland oo hoteelka deganaa dilka ugu badan ay dableyda gudaha hoteelka u geysteen dadka iyagoo isugu sheegayay in ay yihiin ciidankii wax badbaadinayay kadibna toogasho ay sameynayeen marka ay qolalka dadkii ka soo baxaan dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo intii uu weerarka socday ayaa lagu sheegayaa sidoo kale in ay ka badan yihiin 60 qof kuwaasi oo dhaawacyada qaar haatan loo soo wado magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Geedi oo horay u soo noqday wasiir ku-xigeen dawladda federaalka ah kana mid ah haatan musharaxiinta Jubbaland wuxuu ka mid ahaa dadkii gudaha hoteelka ku jiray markii uu weerarka bilaabanayay balse laga badbaadiyay keenan ayuuna sidan goordhow u sheegay asantayna waan joogay meesha waana deganaa sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidate-ka muxuu ahaa musharaxiinta Jubbaland State musharaxan maadaama doorashada soo dhawaayay soo marka meesha waan deganaa xaflado badan way ka socdeen dad badan way joogeen hal mar baa waxa isqabsaday qaraxi oo aad u xoog badan oo aad u weyn marka gurigii markay albaabada baxeen oo qaraxi wixii dhan saameeyay marka guri kuma jirno qolka oo banaanka joogay soo marka waxa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii wixii weyn hadana nimankii oo dadka leenayo oo caadi ah ay hadana soo galeen ma doorlin markii gudaha albaabka naga hor yimaadeen xagga dambe ku goodoonay alxamdulillah qadar ilaahay baa iska dhacday dad badan way dileen oo markay dadka caadi u tooganayeen soo marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay albaabka ka soo istaageen baa qaslad badan ugu dhameeyeen oo hay'ad maxbadeen dadana wax yar marka joognay ciidanka soo galay hadana ciidankii baa iyaga kolkeen ku dagaalamay aad baa si xun baa loo dagaalamay bambooyinna way tuurayeen dadana marka faroorka hoos ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyay ayagana meelaha kor la soo geeyay ciidankana soo badbaadiyay ciidanka naga soo bixiyay waqti adiga 40 daqiiqo ku dhaw markaas ama 30 daqiiqo ku qiyaasi karo oo maqribkiina la sii adeegsanayo marka bal alxamdulillah iga soo badbaadiyay cidii wax ku noqon leedahay ilaahay u qadarin oo ku noqotay hoteelka Cascasi ee Kismaayo ee weerarka lagu qaaday waxa haatan ka soconaya daadgureynta meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada halkaasi weli ku harsan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana ku sugan goobta oo goor dhow gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo mas'uuliyiin kale ayaana xalay dhaawacyada qaar durba ku booqday hoteelada waa isbitaalada la gaarsiiyay ee magaalada Kismaayo dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa war saxaafada ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen weerarkii shalay galab lagu qaaday ilaa saakana socday ee magaalada Kismaayo